madaxweyne geelle ayaa ku guuleystay inuu shaqsiyaad aragtidiisa difaaca ka dhex samaysto gudaha Somalilan, isaga oo keliyana maahe Soomaaliya ayaa ku dhex leh oo Itoobiya ayaa ku dhex lahayd markii siyaasad ahaan aanay Soomaalilan isku wanaagsanayn. Tanina waxa ay noqonaysaa caqabadaha ugu halista badan ee uu calanka tawxiidka limirti gelinayo 2024. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo cadowga Soomaalilan? Maxamed Abiib iyo Barkhad Jaamac Batuun muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya waddanka Jabuuti oo ay si qaawan dhacdadii ugu dambeysay ugu taageereen iyaga oo sheegay xukuumadda madaxweyne Biixi inay qori dab leh la wareegayso? Ma hayaan shaqadii loo doortay xildhibaanada tani maxayse tahay sababta ay u aaminsan yihiin aragtida xagjirka? Warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa. Golaha sharci dejinta ee Soomaalilan oo haatan ay u dhammaanayso muddo 3 sano ah ayaa waxa uu noqonayaa golihii ugu liitay intii ay Soomaalilan jirtay, waxaana lagu xasuusan doonaa mahadhooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii goostay ee deegaankiisa la soo jabhaday, xildhibaankii sheegay inuu ku faraxsan yahay jabkii ciidanka militariga Soomaalilan, iyo xildhibaano kale oo had iyo jeerba la safan amase la aragti ah cadowga dibadda ee Soomaalilan iyo cidda ay maalintaasi ishayaan. Haddii aynu dib ugu laabanno, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa Itoobiya la jiray markii aanay siyaasad ahaan isku wanaagsanayn Soomaalilan, waxaana uu ku doodayay maalmahaasi in maalgashi looga ogolaado xeebaha Soomaalilan dowladda Itoobiya. Hase yeeshee, markii ay heshiiskaas wada galeen madaxweyne Biixi, waxa uu digo rogtay Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa ay ka soo horjeedeen isaga iyo Barkhad Batuunba weeraradii lagu soo qaaday Soomaalilan ee keenay in maanta magaalada Laascaanood ay ku sugnaato jabhadda gacanta ku haysa. Madaxweynaha Soomaalilan oo ka warramay sida loogu khasaaray golaha wakiilada ee maanta jooga ayaa waxa uu sheegay in hal xeer ay ansixiyeen muddada 3 sano ah ay joogeen, haddaba waxa ay u qaybsan yihiin laba dhinac: xubno aamusan oo shaqadooda daaha dabadiisa ka wata, iyo sidoo oo kale xubno kasoo horjeeda nidaamka dowladnimada ee Soomaalilan ka jiraba. Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaalilan ayaa waxa uu sheegay inuu Jabuuti ka haysto baasaboor. Intaasi kadibna, isaga oo aan xuquuqaal u ahayn, waxa uu xukumay xiisadda ka dhexaysa Soomaalilan iyo Itoobiya, isaga oo sheegay inuu madaxweynaha Soomaalilan khaldan yahay, taasi oo uu doonayo cid kasta oo isagu cadow u arko in loola arko. Haddaba maxaa madaxweynaha lagu raaci karaa? Maxaase looga horiman karaa? In ka badan 6 milyan oo qof ayaa doortay oo uu walaayadooda xambaarsan yahay madaxweynaha Soomaalilan, iyada oo la dhaliili karo mucaaradna lagu noqon karo oo siyaasadiisa laga horiman karo. Waxaa se jira arrimo lama taabtaana oo ay ka mid tahay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, amniga iyo nabadgelyada waddanka ka jira, arrimaha dhaqaalaha ee shaqada dowladda ay ku kala soconayso. Xildhibaanada golaha wakiilada ee haatan jira ayaanse 3 midnaba dhaafin. Marka xiriirka waddan la jaraayo oo siyaasadda la isku fahmi waayo, dowladdu waxa ay ku khasban tahay inay keento golayaasha sharci dejinta oo ay waajibkooda ka gutaan. Hase yeeshee, siyaasadaha iyo diblomaasiyadda kale waxaa lagu taageerayaa xukuumadda markaasi talada haysa, waxaana ah dhacdo aan adduunyada hore loogu arag xildhibaan kasoo horjeesta waddankiisa, isaga oo leh waa khaldan yahay, waddanka ay sahayaana waa saxsan yahay. Xildhibaan Barkhad Batuun oo shacabka Soomaalilan ay abaal ku leeyihiin abaalkoodiina aan gudin ayaa isaguna ka hor hadlay xildhibaan Abiib, waxaana uu sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu soo dhaweeyey oo casumay kuna hambalyeeyey libintii iyo guushii uu ka gaaray doorashooyinkii Soomaalilan. Inkastoo xildhibaan Batuun uu ahaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee waddani oo uu si weyn uga soo horjeeday aragtida iyo falsafadda ay xukuumadda madaxweyne Biixi ku maamulayso waddanka, hase yeeshee, haatan waxa uu noqday xildhibaan qaran oo 22,000 oo cod la siiyey, kaasi oo ay shacabka reer Soomaalilan ku abaalmariyeen. Dadka tiradaasi la'eg ee markii ugu horreysay doortay Barkhad Batuun uma ay dooranin inuu la soo safto waddan kale oo Soomaalilan ay ishayaan. Xildhibaanadan iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay baalmariyeen nidaamkii dowladnimo iyo qarannimadii, waxaana jira arrimo laba taabtaan ah oo aan mucaarad iyo muxaafid loo kala lahayn, sida oo kalena qof waliba sida uu wax u arko uga hadli karay, waxaana kowka siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanku ugu leeyahay. Ma jiro xildhibaan ama xisbi mucaarad ah oo dhaliila siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waddankaasi uu waddamada kale kula macaamilayo. Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiye urur ayaa ka mid ahaa shaqsiyaadka la soo saftay dowladda Jabuuti,
siyaasiyiintan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale isugu jira ayaa dhammaantood waxa ay eeganayaan dana gaara oo ay iyagu Jabuuti marti uga yihiin haba ahaato baasaboorka waddankaasiye balse waxa ay noqdeen astaan la isla yaqaano oo lagu og yahay inay taageeraan cid kasta oo ka soo horjeeda Soomaaliland tanina waxa ay ka mid tahay caqabadaha saddexdii sannadood ee ugu dambeysay ay Soomaaliland la daalaa dhacaysay cid kasta oo aad isqabataan haddii ay kugu dhex leedahay shakhsiyaad u daacada oo si gaara ula shaqaynaya waxa ay ka mid tahay qodobada aan laga guuleysan karin marka la eego dhinaca diblomaasiyadda shacabka Soomaaliland oo maalin dhan waqtigooda siiyey xildhibaanada golaha wakiilada si ay u doortaan ayaa haatan su'aalo badan iska weydiinaya ficilada qallafsan iyo aragtiyaha xagjirka ee ka soo dhex baxay raggii la doortay 2021 oo dhallinyaro u bad tanina waxa ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee la soo gudboonaaday xukuumadda madaxweyne Biixi intii ay talada haysay